السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرداء كسو دبادا دادا جنال الوفيشيال آد او بارتين وحبار شدينا ولو عمكو قدو جرنا ما ديني أبيداميولوجي قاتو إلهي راز إن شاء الله وحب عندنا نواء الأستاذ عبد القادر أحمد معلم وكما قاعد يا الأستاذ دادا تقدرت إن شاء الله وحا نسيان بقى دونا ما انت جاب تركيني لواد أو وحلا دونا دو إلهي راز إن شاء الله تعالى ديسيز كوسيشن الله كينست عذرك وحيا لها كينا أما السبب إن عذر كان أودعه هدي أتى أرضي كعصب جنال كان فلان بوقو دادا جنال أوفيشيال سبسكرايب إن وصل جنال كا أصحاب تادي لشير قري جين وصلان سبسكرايب نو دير جليان كومنتي يا أره دو دي وصو ديبتان سو كلات لات نو دير جليان أدقن نو دير جليان دو إلهي راد إن شاء الله تعالى كأرضي أهان لين الأوبجكتيفز جيتكا أو برنين الجابتر كان وحيتا هادي ودما هذا الجابتر كان أرضي قستو حان كان رجالين وحيا هي ديفاين كوز أوف ديسيز إنو شيء كرو وح سبب عذر كان ديسكاس ذا ديفرنت ريسكي فاكتورز فور ديسيز إنو كدودي كاريتو فرقي دو دحايو وحيا لا سبب عذر كان أو فوذي عذر كان سيتي ديفرنتيغا كودي كالدوبان إنو مو شيء كرو cause of disease maxaa lahaa cause of disease waxaa la dhahaa is an event waa dhacdo ama condition xaalado ama characteristics sifooyin lagu garan kareto ruuxaasiti ama see combination of these factors ama waxyaalaha siti u fududeyn kareto la isku geeyay which plays an important role door muhiim ah ka ciyaara in producing the disease in a soo saaran cudurro ama cudurrada sababan taas marka waxa la cause of disease waxaan dhahnaa is event waa dhacdo condition xaalad characteristics sifooyinkaasi tiyo ee fudeynaya in cudurkan uu dhaco qofku ku sugan yahay ama ku wajahan yahay ama waxaan kala dhahnaa combination isku geyn of these factors inta aan soo sheegin oo dhan waxyaalaha fudeynaya which plays ka soo ciyaaraan dhana important door muhiim important role door muhiim ay ka ciyaaraan dhana in producing inuu dhaco ama la soo saaro ام قفك اسيبان در ديسيس عذر كي سبب كرم cause of disease مركان كاد لين كان بي كلاسيفايد انتو تو وحنو كلا قاضي دونا اما انكو ايجي دونا لابو قيبوت قيبت قوات برامري كوز يو ريسكي فاكتر سادر تد مركان برامري كوز كا قيبت قوات اه انا رقم ديسا فاكتاس نو كوان هو فاكترو وجا نسيسري كواسي تو ايجي كوان لاغ مارمان اه فو ديسيس تو اكا in cudurkan uu dhaco hadii ayaga la waayo inaysan cudur dhicin inta badan ay tahay oo agentigii xitaa uusan u sahlanin in cudur uu kusoo gudbiyo sidaa darteed markaan wax sababa in la ogaado waxaan wixii keenay waa marin ama faktoro ama agentiga wixii fudeyn lahaa sheegas The term etiology agent. Etiology waa wax sababa laakiin cause etiology waa farqi aad aad u weyn u dhexeeyo sidii waxay la mid tahay impact iyo effect oo kale to. Effect marka la waasameen impact waa saameen laakiin rad rabid waa rad raa ama rad rabid ilaa si deep in la tanana macna taas oo kale to waa cause wixii sababa caadiga waa laakiin tani etiology waa markii la daraaseeyo la ogaado xaqiiqna loo hayo etiology markaas aan leeyahay kara okay sida darteed markaan term etiology can be used instead of primary cause taas la isticmaala intii la isticmaalay primary cause for infection cause of disease taas oo markaan ay tahay cudur sababay infection sababeen cudurooyinka kuwaas oo ah kuu la yaqaan marka for example tusaale markaan soo qaadanay mycobacterium tuberculosis oo kale to TB qofka qabo waa doktor isoma in mycobacterium tuberculosis ay keentay syphilis oo kale to treponema bleed jam kin ay keentay bacteriyada city waa doktor isoma sadarteed markaan waa wax agenti la og yahay waa is the primary cause waa primary cause waa sababa ay tahay sadarteed ama etiology agent aan dhig karna of the pulmonary tuberculosis inta badan waxay keentay tahay pulmonary tuberculosis mid ay keento waa risk factors ka oo aha qaybti labaad aan soo sheegnay waa idana waxay tahay contributing in markaasiti uu dhaco waxyaalaha yiraahdo contribution ama fiidco cudurkan in area geographical area
meesha uu badiyaa meelaha ay ka jiraan la ogaado predisposing waxyaalaha fududeyn kareeto oo ba aan si ahaynbo aggravating waxyaalaha sii xumeyn kara xaaladda markaas intii qofku ay haysato factors kuwaas ay kala dhaca markan these are not the necessary cause of disease kuwa marku laga maarmaan ama ahan in cudurkaas uu dhaco but they are important for disease to occur oo keliya ayaga waxay yihiin kuwa cudurka inuu dhaco muhiim u ah sidaa darteed marka waxyaalahan agentigii soo qaadi lahaa waaye ama sii fududeyn lahaa mee halas kugu keeni lahaa waaye A factor associated with an increased occurrence of disease is risk. Isrooyinka marka waxay yihiin kuwa la xiriira cudurka inuu sii zaaido dhicitaankiisa risk factor aan loo yaqaana oo dhibaatada sii xoojin lahaa for the exposed group tiimkii u nugul cudurkaasi tii ku dhici lahaa exposed ku aha ama ku dhici lahaayeen tiimkaas inay cudurkaasi tii asiibaan ama waxaa waaye factor is waaye isrooyin associated with the degrees occurrence in cudurkan hoos u dhaca ku yimaado ku la xiriiri waaye of disease is risk factor for the non-exposed group marka waxay ku yihiin risk factor dhibaato aad u daran ay ku yihiin dadka non-exposed group-ka ah kuwaan cudurka ku dhaceen ama u nugleen halas ay ku yihiin risk factor could be related to the agent marka waxay quseysaa risk factor iskaas waa triangular epidemiological triangular allaha waa saddex qaybood waa agentiga waa markaan sheegay markaas intii cudurka soo qaadi lahaa iyo fududeyn lahaa host dadkii markaas loo geeyi lahaa iyo environmentiga iyo meeshii markaas intii dhibku ka dhici lahaa ama deegaanka sidaa darka marka saddexdaas intii ay quseysaa ayna la xiriirta The etiology of disease waxyaalaha keena agentiga ah ee cudurka sababa Etiology of disease is the sum total wa isku gudarta gabi ahaan of all the factors sheeyada marka keena primary cause hadii ay tahay primary cause ama risk factor labada shay hadda aan ka soo hadalnay ay yihiinba which contribute to the occurrence of the disease kaasoo marka aanay tii keeni karo cudurkeena uu dhaco uuna ka dhaco meel meeshaas mar walba ay ku soo noqdaan It is the interaction of the agent, host, and environment. Waa falgal ama wada shaqeyn ee ka dhex dhacda agentiga sheegi markaas wakiilka ka ahaa ama fududeynayay oo ah markaan parasite ku xiso qaadi lahaa sida mosquito anopheles ticks wixii la midka ah agentiga ah host sometimes in the body human being why animal iska maqan kara human being oo kaliya ma aha mar qaar waxa maqan kara animal iska qofkii markaas ay qaninayaan ama qudanayaan ay ku sii reebayaan dhibka iyo environment meesha dadkaas ay ku nool yihiin markaas dhibku uu ka jiro environment ay naftirkiisa isku waa mid maaha markii joogo meelana waa nadiif meelana waa wasakhaysan dadka qaar marka aan hadii ay isticmaalayaan wasaqda meelaha qaar rubbish bin oo wixii la midka ay ku soo farjinaa meelahaas way ka halis badan tahay meelaha aan lahayn nadaafadooda guriga dadku wadi banaanka wixii la midka ay gudaha bay nadiifsadaan isku waa mid ma noqon karaan sidaa darteed marka aan waxay yihiin which determines whether or not the disease develops taasoo markaas ay go'aamin karto hadii cudurkan disease development meesha uu ku sameynayo or not disease developed ama uusan ku hormari karin meeshaas hadii deegaanka number one first one deegaanka muhiim u ah agentiga uu ku soo xeeg hostiga oo iska maskiin ee dhibki loo geyn lahaa sidaa darteed marka deegaanka hadii nadaafadi wax ay jiraan waxay go'aansanayaan marka meeshaas whether not disease developed ma lagu hormarin karnaa naga daala hadii nadaafad darro ay jirto biyihii dabadooyinka daasi meel biyo galhana ay leedahay wasaqdeedana usii dheertahay meeshaas waa meesha ay rabeen developed disease waa and this can be illustrated using the epidemiologic survey tani marka aan tii waxaan ku muujinaynaa ama ku arki doonaa qaybaha hoose aan ku arki doonaa epidemiological triangle sida xaqiiqsood oo markaas ay tii dhibka ama waxa iska la wadaagi doonaan aan ku arki doonaa epidemiologic triangle ku akana agentiga environmentiga iyo hostiga saddexdooda marka waxay yihiin kuwa mar walba laabs ah kor of disease inta badan fududeyn kara inay dhacdo aan cudurka aan sii jiro fududeyn karo marka agentiga tusaale oo kale to hadii markaas ay wixii soo qaadi lahaa sida anopheles mosquito oo kale to deegaanka waa meesha aan ka soo sheekeynay west environment hadii uu yahay hostigan ha human kaas oo ah qofs susceptible hadii uu yahay marka waxa saameyn ku yeelan karaan cudurka epidemiologic triangular deficit triangular deegaanka saddexdii geesood ee hadda dhibaatooyinkii ka waday agent environment hostiga laga hadlaa depictis waxa marka aan qiyaas ahaan the relationship among three key factors waxaana marka u yihiin kuwa
علاقات كو كلا دحي سدحدان ويهاي ان ذا اكرنس اوف ديزيز عذر كنا ودي اكرور انجري اما داوا او ايمان كريتو او كواسي تو امرك اجنتي انفيرمنتي يو سدو كريتو هوستي اي نقن كرام كو فوغي دباتد اني لعضو اجنتو اما هاي وافقتا يصير اما فوغي ديب انو دا هوز بري سنس او ابسنس اكسس او ديفيسيت is necessary for particular disease or injury to occur kwaasi tiyo markaan haadir noqon karaan ama ka maqnaan kareeto hadii dhibaato access wax badan ah noqoto ama deficit wax naaqusa ama qasaar soo gaara ay tahay bo is necessary for particular disease taasoo laga maarmaan u noqoto in dhibkaas uu dhaco particular disease cudurro gaar ah inay dhacaan or injury ama se aheyn dhaawacyo inay dhacaan to occur dhacitaankaas marka saameynayo kugu yeelan karaan the environment included waxa ka mid ah marka all external factors kugu banaankaagi maanaana ka mid ah environment iyo markii la hadla other than the agent markii loo fiiriyo agentiga that can influence health way saameyn ku yeelan karaan caafimaadka deegaanka duu wanaagsan yahay caafimaadka oo hanta ama deegaanku wanaagsanaan oo nadaafadii wixii oo dhan laga taxadirin oo la dayacina caafimaadka oo dalanta these factors are further categories way sii leeyihiin qaybtan categoryo daba qaydo qayb kale ta ay si hoos imaanayo according to the way they belong in the social physical and biological environments taasoo noqon karto bulshadii jir ahaaneed ama qaabka muuqaal ahaaneed iyo nolol ahaan deegaanka markaas ay ka jiraan social environment markii aan ka hadlayno social environment wuxuu yahay waxyaalo yiraahdo encompasses wax ku wareegsan a broad ring of factors ya la fara badan factor ah waxyeelayn kareeto ku hareereysan oo qaar ka mid ah saameyn lagu yeelan kareeto qaar ka mid ah jabigeeni caafimaadkeeni wuxuu dhan bedeli karaan amar ku hareereysan including education waxa ka mid ah barashada wax aan barano macnaha waxyaalaha faa'iido badan ee noolaha waxyaalaha kortag far badan sameeyayna waxa sameeyayna meen wax soo saar far badan dakhli badan sameeyayna karna soo gal isbeddel weyn sameyn karna unemployment shaqal la'aanta waxay keenin kartaa imaan karto qoyskii inay san qoys nafaqaysan ahayn dadkii nadaafad ahaan inay ku kilita noqdaan dhibaato badan inay horkeen kartaa dhanka caafimaadka xaggiisa culture regarding diet dhanka dhaqanada cuntooyinka la isticmaalayo dhaqan ahaan kama hadlayno dhanka diiniyan laakiin waxaan ka hadli doonaa dhaqanka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan oo keliya raashin aan nafaqo buuxda lahayn dadka qaarkoodna raashin isku dheelitiran inay isticmaalaan laga yaabaa tusaale oo kale soomaalida oo badan sida caadiga ah suwaadii hore aan jeer shaahi saliid ama maraq lagu cuno sidoo kale qadadii bariis iyo baasti iyo wixii kale oo cabitaan caadi loo cuno habeenkii inaa bariis lagu cishto ama munfo ama cunto beddel cambuuli iyo wax la sameysto sadarid markii la fiiriyo cambuulada brown oo protein iyo wax ay ku jiraan laakiin inta compound protein in laga helo dhici karto oo hadii la isku daro laba xabo oo ii sheeg adiga carbohydrate iyo ama fats oo kale oo mar qaar hadii la isku daro waxa ka iman kara to compound protein ka iman karo laakiin inta badan ma badno waxyaalaha la isticmaalayo waa simple one sa carbohydrate-kiina aan aragtay ma wax marka isticmaalna abaarka bacad hadii aad taas hool yar aan ku qabana bad dad gaajidi ama dibkii u dareemayaan sadarid marka ma dhameystirno waxeena marka waxa loo baahan raashinka mushkil inaan qaadano salaa oo kale to wax yar oo yar intooyinka kala duwan munfado oo naftirkeed munfooyinka naftirkooda kala nafaqo badiyihiin sida ceeshka oo kale ama wax u yaqaanaan dadka sabaayad oo kale to kuna lagu dara soo kale to waxyaalo kale dadka qaar ay ku darsadaan taas ama xoogo soo dhawo protein ku jirto rootiga naftirkiisa saas oo kale to kuu qaarna bur iyo leebti wax la sameeyo kuu qaarkoodna protein lagu dara digirti sidoo kale to haday suurgal tahay ukunti waxyaalaha sidii lagu daro macnaha protein ku dhex jiro mani ala factors pertaining to political waxyaalaha qaar ka kale to kimid ah haday la xariirto dhanka siyaasadii siyaasadda naftirkeeda waxyaalaha waxa ka mid ah ka qayb qaadan kara caafimaadka siyaasadda hadda jirta laakiin ma ahan siyaasadda lagu leeyahay qayb oo waxa jirto u xirsaaran beeraha biyaha iyo wixii la midka ah ee quseeya dhanka humanka
beerihii oo kale kuwooda haddii la dhiirigeliyo dadki wax soo saaraan waxay soo saaraan meelay u helaan bulshadii ay deeqaan waxaa dhici karto qudaar fiican in la soo saaro marka bolitikalka maxay qaab noqotay kuwa u faa'iido ah bini'aadamka caafimaadkiisa biyaha oo kale biyo tayo leh oo nafaqaysan oo ii sheeg adiga la daaweeyey aan ula jeedaay haddii la soo saaro waxaa dhici karta markaas in biyo caafimaad ahaan u roon la isticmaalo in la soo saaro haddii laakiin ganacsato ama shaqsiyaad qaar faraha laga saaro haddii la raata meel bulaacad agteeda biyo laga helo kuwaasa lagu soo fasaxa looma fiirinayo nadaafaddii wixii la midka ah minis markan brutikalka faa'iida ay u leedahay dhanka caafimaadka taas ah leegal dhanka sharciga naftirkiisa waxay ka qayb qaadanayaa socialka ama bulshada environmentiga haddii markaan wixii sharci ah qofka lagu dhaqo wax xun ma samaynayo laakiin haddii oo qofkan wax horo iska samaysto wax xun imaanaya marka economic dhaqaalaha guud ayagana waxay kamid yihiin kuwa nafaqada iyo dhankaasi ka qayb qaadanaya communication isgaarsiintaas oo kaleeto ama xiriiraha calaaqaadyada naftirkoodii wixii dhab imaada xataa meel qofka ugu hagaagi waxaas hadduu u leeyahay faa'iido badan ay u leedahay transportation gaadiidka oo kale haddii dhib dhaco ama wax la dareemo oo kaleeto ayada naftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha social environmentiga saameynta ama kii uu ka qayb qaadanayo aan health care systems hanaanka guud ee daryeelka caafimaadka u shaqeynaya deegaankaasay tii naftirkiisa ama degmadaasay tii waxay ka qayb qaadan kartaa dhanka caafimaadka iyo sidoo kaleeto shayidaasay tii in yaraadaan ama bala baabi'iyo ay ka qayb qaadan karaan haddii dhib la arko isku markii la xaliyo haddii cilad dhacdo ay ka hortagaan ciladooyinka qaarkoodii waxyaalahaas ayta marka health systemkaasi hadduu u shaqeynayo waxay noqonayaan kuwa marka faa'iido u leh bulshadii physical environment factors-ka ah factors kuwaan ayagana waa isiro like climate sida cimilada kamid ah terrain-ka kamid ah oo ah dhulalka qaarkoodii qaabkay u dhisan yihiin iyo qaabkay yihiin pollution bulaacadaha qaarkood sidii loo sameeyo waxyaalahaas kamid ah biological environment oo ah qaybteeni aan kusoo sheegnay ee kamid ahayd environment-iga walaxaha hoos imaadaan environment waxay saameyn ku yeelan include factors xasharaadka ay saameyn ku yeelan karaan humans bini-aadinka plants dhirta serving as the reservoir of infection waxay u dhaqmayaan dhammaantooda cudur sidiyaal u dhaqmayaan cudur infection sidiyaal caabuq sidiyaal u dhaqmayaan marka exercise kan insha Allah kasoo jawaaba identify adayda primary cause or risk factor for developing disease hada markaan idin laga rabo quantity inaad sheegtid oo ilaahay raa insha Allah ta'ala okay aad aad u maasitiin hadoo ilaahay raa dadka general official soo dhawaada waa general kiina waa general waxbarashada u baahateen si wasigana uusan u nijabin macalinka bidi subscribe u saar asxaabtaadi u share garay si ayagana subscribe-ki iyo like-ta iyo comment-iga ay ugu dhiirigeliyaan uguna micnaha niyad dhisaan wadnaasintiin waad ku maasan tahay daawashada aadna daawatay sidaa darteed insha allah exercise-ka qaybta hoose aan kugu tusi doonaa sidaa darteed marka aan isku day markii aad kasoo jawaabtid exercise-kaaneyti aadna noqotid qof soo saara qaybta commentiga nagu soo wajin kartaa amase aan hadii suuragal tahay waxaad nagu soo wajin kartaa emailkayga dada.ahmed@gmail.com ama nambarkayga 6542717 maasanid bye bye.